markii qofku aad isleedahay qofkan waxaan aad buu u jecel yahay oo mataqaanaa armuu kugu dhajiyaa ama amuu kugu qumaystaa wax yar baa loo reebaa wax yaraa loo tuuraa marka sida xilkasnimada leh oo isaamiga yar kiiya wayna cuni lahayd waynana cayuumi lahayd haddana cadkaa yar loo goyn marka alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay isheedii waxna looga shurgiyo yar in loo reebay oo layidhi intaa yartaa soomaaliya hanaga cunina waan jecelnahay war intaa yartaa ku ooyo mataqaanaa istaraasho ka dhigta hadiiska isaga tirtirtaan assalaamu calaykum waxaan booqasho ugu imid idaacadda shabeelle halkan inaan hambalyada la wadaago waxaa isku dul aaday oo soomaaliya isugu dul aaday laba ciidood oo aada u sharaf badan ciiddu waa ciidda islaamka laakiin munaasabadaha maalmaha aadka qiimaha ule soomaalidu ciid ayay ku sheegaan marka ciiddaasoo ah maalintii calansaarka ee soomaaliya oo shalay ahayd ayaa isla shalaydii waxaa soo dhacday haddana ciid kale oo ah calansaarkii badda soomaaliya oo intaa muran ku jiray ilaa waqti hore muran ku jiray marka waxaan xamaasad iqaaday awgeed ayaan idaacadda shabeelle u imid inaan fekerkayga ummadda uga jeediyo ilana qaataan niyadsamadda aan muujinayo iyo wanaagga aan ummadda u rajaynayo ciddii mataqaanaa ka xunna waxaan leenahay ilaahay qalbigooda ha nadiifiyo waa soomaali meel naga aadi mayaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa qalbigooda inuu nadiifiyo badda yar ee soomaaliya shalay laga soo celiyey ayaa soomaaliyao dhan ku filan kana badan khayraadka ku jiro marka in dal islaameed dad u hanqal taagaan ayagoo khayraadka ilaahay makaniyey uu siiyey waa calool xumo mahadha ah weyaan marka insha allah waxaan idaacaddan u imid mar labaad iyo mar labaad fekerkayga iyo mataqaanaa waxa aan doonayo inaan halkan ka jeediyo ummaddana waxaan rajaynayaa oon aad iyo aada u rajaynayaa midnimo inay qaataan insha allah nin saxaabiya ayaa wuxuu sameeyey wiilal badan ayuu lahaa wuxuu usoo bixiyey hal ula wuxuu yidhi war ushaan jebi mid buu u dhiibay ushii bash buu kala siiyey kii kaloo waa mid kale u dhiibay oo bashuu siiyey ulihii buu isku qabtay markaasuu wuxuu yidhi jebi waa la jebi waayey wuxuu yidhi isku duubma haddaa isku duubantaan ulaha la isku qabtay sida ay wax isaga difaacana isaga difaacaysaan haddii yacni mataqaana aadan wax iska difaacinana aad halal u istaagtaanna sidaas ayuu idin jebin doonaa cadowgu marka isku duub buu yidhi cadowga yuu idin jebinine sidaa isugu duubma marka waxyaalaha isku duubnidu ay keento waxay tidhahdaa soomaalidu walaalihii kala tago oo isnaceb walaalo isjecel baa kayrkood la siiyaa shaahna way isla cabbaan wax ka halaysan iyo wax kala cararan ma jiraan marka waxaa loo baahan yahay soomaalidu waxay tidhahdaa xusuustaa ma xidhiiriyo qofku ehelnimo ma xidhiirin karayo hadduu maalin xijidii lagu xagayba soo faago waxaan rajaynayaa kirirka shanaad NFD ee soomaali galbeed meesha layihaha somalilan jabuuti adduunyada afarteeda koono meel kasta oy soomaaliya ka joogto xamaasadda maanta iga muuqato oo gacmahaygula jaraynayaan inay qaataan ayagoo dalkooda iyo dadkooda inaysan kala maarmin niyadda gelinayo oo mataqaanaa aad iyo aad iyo aad iyo mataqaanaa arrintaas si iyo farax gelisay u farax gelinayso insha allah waxaan rajayn doonaa qof kasta oo soomaalinimo ku jirto oo soomaalinimo ka muuqato oo soomaalinimo leh war kheyraad qofti doonayso war lacag qofti doonayso war haddii alla kuu ranya xukun qofti doonayso waddanka iyagay buuxaanoy sidaa yihiin war ilmaaday raal waxaa meelo kale laga doonayo waddankeennay buuxaan waxaa la yidhi tuugsiga aakhira wuxuu yimaadaa qofka tuugsiga badnaa isagoo wejiga ka fiiqan war dal islaameed intaa wax weydiisanaysaan oo ordaysaan wejiga aakhira idinku idinka fiiqan yahay imaanine dalka iyaga aan wada maal gashanno oo dalkayaga aan wada dhisanno ayaanu leenahay dadka aan tuhmayno inay mataqaanaa maanta dad baa ka qashuuxsan oo aada uga niyad xunbaddeenna la xukumay oo soomaaliya loo xukmiyey waxaan leenahay dadka maxkamadda fadhiyey oo ajaanibta adduunyada ka kala socday qaarna aan ku leenahay qaarna aan ku leenahay qaarna aan ku leenahay waan u mahad celinaynaa ilaahaygu weynaa waaxidaa qafuuru raxiimahay ayaan u mahad celinaynaa laakiin ayagana waan u mahad celinaynaa dad waxgarada oo cadaalada oo yacni mataqaanaa eegayo sida wax u jiraan sida saxdaana ka sheegay ayaan u eegaynaa soomaalidu waxay taqaanaa dabeecad bay leedahay dabeecaddaasoo ah nin baa wuxuu sameeyaa markii qofku aad isleedahay qofkan waxaan aad buu u jecel yahay oo mataqaanaa armuu kugu dhajiyaa ama amuu kugu qumaystaa wax yar baa loo reebaa wax yaraa loo tuuraa marka sida xilkasnimada leh oo isaamiga yar kiiya wayna cuni lahayd waynana cayuumi lahayd haddana cadkaa yar loo goyn marka alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay isheedii waxna looga shurgiyo yar in loo reebay oo layidhi intaa yartaa soomaaliya hanaga cunina waan jecelnahay war intaa yartaa ku ooyo mataqaanaa istaraasho ka dhigta hadiiska isaga tirtirtaan aad baan ugu faraxsannahay intaas yartaa dad baa dhihi doono baddii qaar la hartay soomaalidu waxay tidhahdaa gacantaada midiga haddii lagu qabsado waa laga doodaa lagama dagaalamo waayo gacantaada adaa iska leh inaad soo ceshanaysaad og tahay laakiin haddaa ka dagaalanto oo sideedda iliga lagaa jibiyo
ما قسارة جوكتا ما سفايدة جوكتا واما بدي اني وحان كسور احسن دي وحان ربائنا هل كان اوغا مهد عليو تدكي سوماليات اي قاربت دي جيين قاربت دي جيين دعود قار كومي تدين اي كدبا قلين وددي اي قادين اي قادين اي يعني متقعنا اي صود عيان بدي دمان تود وانو همبليين ايا وادت سوماليات وادت موادينينا وادت موادين مدو خدرتاي وانو همبليين ايا انوان كلا سار سارين anoon hebel iyo hebel dhahayn kii badda geeyay dacwadda oo yiri baddeenna annaga la cadaaladan ku kala baxaynaa kii uga dambeeyay ee daba istaagay intii gacan ku siisay intii qalbiga ka taageertay san anigu uga taageerayo kale waanu soo dhaweynaynaa waanan taageerayna waanan mudqana u hambalyeynaynaa waanan u duceynaynaa guushaas uma soo hoyan sidii madaxda xal qudbaysay oo meelo badan ka qudbaysay u sheegeen shakhsi uma soo hoyan si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta